walaabasho wanaagsan mar kale saaxiibada inala socda oo halkani waa telefishinka RTN. Aan ku horeeye dowladaha Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhex aloosan muran xooggan oo u dhexeeya sohdinbadeedda labada dhinac. Kenya iyo Soomaaliya ayaa wada sheeganaya oo isku mari waayey lahaanshiyaha dhul biyood la sheegay inuu gaarayo 100,000 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana la sheegayaa biyahaasi hoostooda inuu ku jiro shidaal xooggan. Arrintan la leeyahay muranka labada dhinac iyo wada sheegashada ayay sabab u tahay. Dowlado dhowr ayaa arrintan isku dayay in xal laga gaaro, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee hay ku taalla ee dalkaasi Holland waxa ay geysay dacwad ay Kenya kaga andacoonaysa in dhulkeeda ay ku haysato. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay arrintan si waafiya uga hadashay wargeyska ka soo baxa Nairobi ee lagu magacaabo Daily Nation. Ayaa wareysi la yeeshay safiirka dalkan Kenya ku matala Maraykanka, waxaana uu sheegay in horey uu ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gail Carter waxa uu sheegay arrinta waa in si dhaqsi ah wax looga qabtaa, waxaana kala shaqeynay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sida ay miiska wada hadalka u wada imaan lahaayeen. Anigu waxaan tagay magaalada Muqdisho si madaxweyne Farmaajo aan ugala hadlo arrintan taagan oo ay labada dhinac isku mari laayihiin, waxaana ku iri isaga bax kiiska maxkamadda badda, ayuu safiirkan u sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee lagu magacaabo The Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu Afrika dheer ee loogu akhriska badan yahay waddankan iyo geeska bari ee Afrikaba. Kele ayaa waxa uu kale uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee hortaala madaxda Kenya iyo Soomaaliya ay tahay sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab oo ka tirsan Al-Qaacida, taasina ay tahay qaabka keliya ee looga faa'iidaysan karo kheyraadka badda ee labada dhinac ay ku muransan yihiin. Safiirkan oo aan tilmaamin xilliga uu tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa dhinaca kale uu tilmaamay in madaxweynaha Kenya waa Uhuru Kenyatta ee rucla orodda ugu jiro sidii xalka labada dhinac ay ku gaari lahaayeen, islamarkaana ay miiska wada hadalka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta u imaan lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ma aanay shaacin kulanka safiirkan uu sheegay inuu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilliga iyo goorta iyo meesha uu ka dhacay intana lama tilmaamin. Isku day la sheegay in warbaahinta qaar ee la sameysay in wax looga weydiiyo dowladda Soomaaliya weli ma aanay suuragelin, laakiin dadaallo badan ayay warbaahintu arrintaasi ka doonayaan iyagoo la xiriiraya dhinaca warfaafinta ee madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Filla Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr maalmood ka hor ka hadlay dib u dhigista dacwadda badda ayaa sheegay in dowladda looga fadhiyo in shacabku ay siisa jawaab waafiya oo ku aadan wixii ka dhacay dhegeysiga dacwadda badda oo mar labaad dib loo dhigay isbuuc ka hor. Hase yeeshee wargeys ka soo baxa dalkan oo lagu magacaabo The East African ayaa isagu sheegay qoraal uu ka sameeyay dib u dhigista dacwadda inay ka timi in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya kooxa sharciyaqaana ay wada fadhiisteen, deetana ay si wada jira maxkamadda hay ku taalla ay uga codsadeen. Maxaa ku dhacay dacwadii badeena ee tilay maxkamadda ICJ? Shacabku waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan sababta dib loogu dhigay, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku daawacay barta uu ku leeyahay Twitterka ee lagu soo gudbiyay fariimaha gaagaaban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dowladdiisu u gudbisay maxkamadda dacwadan ayaa sidoo kale sheegay ama isweydiiyey in dib loo dhigo dacwadda badda ay tahay mid hor dhac u ah meel aan maxkamadda ahayn in lagu galo dacwadda. Maxkamadda ayaa hore u sheegtay in dhageysiga dacwadda la qaban doono bisha November ee sanadkan, ayaa kadib dalab kale oo Kenya ay u gudbisay amartay muddo hor leh oo bartamaha sanadka soo socda in kiiskan Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya laga hadlo. Wasiirka hore ee amuuraha qaarajiga ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa isna dhowaan ka hadlay dib u dhigista dacwadda badda. Waxa uu sheegay in xilligan loo asteeyay dhageysiga dacwadda badda ay tahay xilli aan u wanaagsanayn Soomaaliya, waayo xilligaasi waxaa lagu jiraa sida dad fara badan oo Soomaaliyeedba ay la socdaan ololaha doorashada iyo weliba in Soomaaliya ay gelayso xaalad isku diyaarin ee qabashada doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ama jira xilli Soomaaliya ugu xun madasha hadda loo qabtay oo isbuucii labaad ee June 2020-ka,
sida ay ballamisay ama ballanta dhexdeedu ahayd waa xilli doorasho guud oo labada kale baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliyaba la filayo. Ballantu waa ay og yihiin Kenya qareennada labada dhinac iyo garsoorayaasha ICJ ayuu ku soo qoray Yuusuf Garaad bogga uu ku leeyahay Facebook isagoo ka warramaya arrinta hadda taagan. Waxa kale oo uu sheegay in u heelanaanta dacwada iyo sidoo kale madax banaanida doorashada aysan u roonayn ballamaha la qabtay ee dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya ay mar walba ku adkeysanayso in aysan wax wada hadala ka geli doonin dacwada badda oo aysan u muuqan gorgortan, ayaa haddana waxaa la ogeyn dhabahaanshiyaha kulanka uu sheegay safiirkan iyo qaabka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga falceliyo dalabka Mareykanka. hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonto hadalkan oo miisaankiisa leh. Kenya dhowr goor oo hore waxa ay ku dadaalaysay sidii wadahadal arrintan looga geli lahaa.